الله وبركاته علمات الصوماليات مسؤولين تقيبها ذاك الدول مامل كجامعة إمام الشافعي إيك سوقيب قليا شبا وحن إمك السلام يا سلام تإسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته مذوقا قرياش الصوماليات وحا أي إن مدى كشقين عين صوبان دي جدا buugta kala duwan ee cilmiga maanta in ay la joogan culimadoodii oo ay qayb ka yihiin soo bandhigida kutubta culimada Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna wal Jamaa'a waxay noo tahay sharaf iyo baadi aan goobaynay oo aan maanta haleelnay oo aan ku faraxsanahay dhex joogooda culimada waxaan uga mahadcelinaynaa sida xilkasnimada leh ee ay u garteen in loo baahan yahay in la abaabulo bandhig aqooneed lagu soo bandhigayo kutubta ay alifeen culimada Soomaaliyeed oo runtii muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan daayarta kuwaasi oo in ka badan inta jirka laga dhiso u baahan in laga dhiso maskaxda kuwaasi oo ku sugan xaalad adag caqiida iyo diin iyo mabda habaabin ah bandhigyada noocaanihi waxa ay ka qayb qaadanayaan in dhallinyarada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo in ay leeyihiin culimmo runtii u taagan waxbarashadooda iyo badbaadintooda kana soo celisa jidka mustaqbal ummada ah iyo mabaadiida qaldan ee dhallinyarada qaar lagu marin habaabiyo bandhiggu waa ka duwan yahay bandhigyadii aan ka qayb gali jirnay waxaan dhihi karnaa waa bandhiggii ugu wanaagsanaa bandhig aqooneed bandhig cilmiyeed bandhig badbaado bulsho midowga qorayaasha Soomaaliyeed waxay meel kasta gaarsiin doonaan fariinta culimada Soomaaliyeed iyo kutubta ay qoreen waxa ayna ka qayb qaadan doonaan faafinta iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa kutubtan diiniga ah oo runtii sii baahintooda ajir laga helayo culimada mashaayikhda iyo maamulka bandhigaba waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay isugu hawleen bandhigan qabashadiisa annaguna mar walba qayb ayaan ka noqon doonaa meel kasta oo lagu qabto ugu dambayntii waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Imaam Shaafici iyo muassasada Macalin Nuur Foundation oo runtii door wanaagsan ku lahaa qabashada bandhigan fariinta ugu dambeysa waxay tahay dhallinyarada qorayaasha Soomaaliyeed waxa ay diyaar u yihiin inay culimada Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna wal Jamaa'a garab ku siiyaan gudbinta iyo gaarsiinta fariinta diiniga ah sidii bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad noo ballaarisaan noo joogtaysaan oo aad noo sii wadaan bandhigyada noocan ah dhammaantiin waxaan idin leenahay allaha idinka ajir siiyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu